bal waxaa sawirta daawada adigoo ugaadhsade ah oo galay badda si aad uga soo ugaadhsato kalluun. Si kadisana adigoo badda gunteedii ka ugaadhsanaya, aadis aragto hareerahaagii oo noqday isuna beddelay mugdi, isla markaasna aad xaqiiqsatay inaad afka u gashay nibiri aad u weyn, meel looga baxaana aanay jirin. Fursadda aad kaga badbaadi karta xaalad noocan oo kale ahna ay tahay triliyankiiba hal, micnaha waa mid aan macquul ahayn oo aan suurtagal ahayn gebi ahaanba. Arrinkan weeye arrinka uu ku saabsan yahay muuqaalkeennani, waxaana idinla wadaagi doonaa qisada nin uu liqay nibiri ama xuut, laakiin Ilaahay ka soo badbaadiyey. Ninkan qisadiisu waxay u eg tahay mid khiyaaliya, laakiin waa mid dab u dhacday. Michael Bachrad waa shaqsi aad u cajiib oo aan kala garan waaye waxaan ku tilmaamo, ma qof nasiib badan baa mise waa qof nasiib xun. Sanadkii 2011 markii ninkani uu jiray 38 jir, wuxuu la socday ninkani diyaarad dul maraysay dalka Costa Rico. Diyaaraddiina way dhacday waxayna ku dhex burburtay kayn dhexdeed, waxaana ka badbaaday Michael iyo 4 qof oo kale diyaaraddii, laakiin iyagana waxaa soo gaadhay dhaawacyo halisa. Manay garanayn wax wadaa oo ay raacaan oo ay kaga baxaan kayntan, waxayna adeegsadeen qalabkii raadaarka ahaa ee diyaaraddan saarnaa si ay balwax fariin ugu diraan hawada sare oo ay dad ugu yimaadaan. Fariimihiina way direen waxayna ahaayeen kuwa sugaya inta ay cid badbaadisa uga imanayso. Kadib 2 maalmood dhicistii, diyaaraddana raggii badbaadu waxay awoodeen inay soo gaadhaan meesha ay ku sugnaayeen, waxayna ugu tageen meeshii Michael keligii oo ay naftu ku sii jirto. Intii kalena dhammaantood ay wada dhinteen. Markii dhakhtarkii la geeyey la daaweeyey Michaelna, dhakhaatiirtii waxay ku yidhaahdeen waxaa ku harsanaa 1 maalin oo kale, adna waxaad tegi lahayd meesha ay tageen dadkii kale oo ay uga jeedaan inuu dhiman lahaa dhaawacyadii jidhkiisa soo gaadhay dartood. Waxaana la sheegay in diyaaraddaas burburkeeda uu sababay biriq ama hilaac, tan oo ah mid aad u naadira inay dhacdo. Middan oo keliyana maaha marka uu khatarta la kulmay Michael, laakiin maadaama uu ahaa nin kalluumaysata, isagoo badda ka kalluumaysanaya waxaa soo weeraray xayawaanka qirshiga, laakiin wuu ka badbaaday waxaana ka kala jabay laashkii uu watay. Muddo ayuuna badda ku dhex jiray ilaa dad meesha maraya ugu dambayn arkeen oo ay badbaadiyeen. Arrin kale oo cajiiba uu la kulmay Michael intii uu gaadhsanayay ayaa ah, maalin maalmaha ka mid a wuxuu galay badda hoosteeda, wuxuuna ku arkay halkaas Smith badda quusay masaafo gaadhaysa 18 mitir. Shaqsigaas Smithkana wuxuu ahaa mid la weysanaa muddo dheer, wuxuuna gaadhsiiyey ciidanka iyadoo lasoo saaray meydkii, sidaasna lagu shaaciyey in la helay qofkii muddada la weysanaa. Laakiin waxaan aan idiin soo sheegay oo dhani waxay noqonayaan waxba marka loo eego waxaan soo socday oo ninkani la kulmay. Waxaan ku dhacayna waxay ku sheegeen khubaradu in percentage-ka uu kaga badbaadi karayay ninkani inuu ahaa triliyankiiba hal, micnaha waa tiro u dhow oo u dhigmaysa inaanay suurtagalba ahayn. Maalin maalmaha ka mid a Michael iyo saaxiibkii oo lagu magacaabayay Josiah ayaa waxay ka xaysteen laash, waxayna u baxeen ugaadhsi. Ugaadhsigaasoo ay soo ugaadhsanayaan xayawaankan idin muuqda oo ka mid a xayawaanada badda gunteeda laga helo. Qaabka ay ugaadhsanayeenna waxay ahayd in mid ka mid a uu badda gunteeda quuso oo uu soo qabqabta xayawaankan, kadibna uu soo baxo oo u dhiibo saaxiibkii wixii uu soo qabtay. Haddii midka gunta jooga ee hoosta galayna ay wax dhibaataa soo gaadhaan, uu badbaadiyo midka kale ama ugu waa cid badbaadisa. Qaabkaas ayuuna ahaa qaabka ay ugu talagalaan ugaadhsiga. Si kastaba ahaatee, marka ay gaadheen meesha ay beegsanayeen ee ay ka ugaadhsan lahaayeen, Michael wuxuu xidhay maryihii uu ku quusi lahaa, wuxuuna qaatay haantiisi ogsajiinta hoos ayuuna galay, wuxuuna ahaa mid soo ugaadhsanaya midhar xayawaanka ay doonayeena, laakiin xaddiga ay rabeen xaddi ka yar ayay heleen. Wuxuuna ku laabtay Michael saaxiibkiisii dusha joogay, isagoo ku yidhi waxaan u malaynayaa inay nimi maalin aan ku habboonayn ugaadhsiga. Laakiin iyadoo ay taasi jirta, haddana Michael muu quusan, muddo ayuuna ahaa mid quusaya badda oo soo guraya wixii ay gacantiisu hesho. Marka ay gaadheen meelaha 8:00 subaxnimona, wuxuu soo ururiyey xaddi wanaagsan oo xayawaankii ay rabeena, laakiin Michael wuxuu yidhi markii ugu dambeysay ayaan hoos u degayaa oo aan soo ururinayaa wixii aan soo helo ka hor intaynaan bixin oo aynaan tegin. Laakiin saaxiibkii Josiah ayaa ku yidhi maana daalanayn, iska joog.
لكن مايكل وحو دي وان وناكسنا هاي وحانا في لاي عين عن انك لا سوا قبان كارو جوزيا نوحو هاميد اغي يو سيار كي يساقو سيار عير او قسي لب دايا بيهي سيكا دي سنو حاركي جوزيا ال بيا و سو برقاتي و اي هالمر بيهي كورو سو بودين لكن مو هلين وحرادة ولي يهي مايكل وحو ناركي وحوي نومدو والاشك هوستي ساسي ماراي isagoo malayay in saaxiibkii uu soo weeraray kalluunka qirshigu sababtoo ah inta badan waxay kala kulmi jireen weerar noocaas kalluunka marka ay kalluumaysanayaan laakiin waxa dhacay intaa kadib waxa ka sheekeynaya Michael markii Michael uu quusay biyihii wuxuu rabay inuu badda hoos u galo masaafo ku dhow 20 mitir oo uu soo ururiyo wixii uu halkaas ka helo ee xayawaanka ay ugaarsanayeena laakiin isagoo maraya meelaha safriya 10 mitir ayaa wuxuu dareemay wax weyn oo dhinaca dambe kaga soo booday intaa kadibna dhammaan hareerihiisii waxay isu beddeleen mugdi joogtii koowaad ee uu la kulmayna waxay ka riday oksijiintii afka ugu jirtay wuxuuna waayey hawo uu ku neefsado isagoo bilaabay intaa kadibna inuu raadiyo oksijiintii si uu ugu neefsado laakiin nasiib darro uu awoodi waayey inuu helo isagoo wareersan oo baadhayana wuxuu gacmaha ku dareemay inuu ku xabisan yahay meel sida qol oo kale ah laakiin markii uu taabtay qolkan darbiyadiisii wuxuu arkay inay yihiin darbiyo qoyan oo sida jirka oo kale ah wuxuuna dareemay in meeshan uu ku xidhan yahay marna kala baxaysa marna isku soo noqonayso isagoo sidoo kale dareensanaa in meeshan uu ku xidhan yahay biyo ku dhex taalo sababtoo wuxuu maqlay dhaqdhaqaaqyada biyaha ugu dambeynna isagoo wareersan oo kalba dhinac u booday ayuu gacanta la helay oksijiintii kalluuntay wuxuuna qaatay neef aad u weyn intaa kadibna wuxuu awooday inuu si caadiya u neefsado markii koowaad waxa maskaxdiisa ku soo dhacday Michael in kalluunka qirshigu uu liqay si uu hubiyo arrinkana wuxuu gacmaha ku taabtay hareerihiisii si uu eego inuu ilka leeyahay waxaan liqay laakiin wuu ka waayey wax ilkaa meeshii uu ku jiray bilowgiina sidaan soo sheegay wuxuu yisiri waxaad gudaha u gashay kalluunka qirshiga afkiisa laakiin dhab ahaantii waxaan uu gudaha u galay wuxuu ahaa nibiri ama xuud muddo dhowr iyo 40 daqiiqo oo keliya ahayd ayuuna Michael ku go'doonsanaa halkaas laakiin inkastoo ay ahayd dhowr iyo 40 daqiiqo oo keliya haddana waxay ula dhigmaysay isaga sanado cabsida iyo mugdiga halkaas ka jiray darteed laakiin isagoo nibirgani ahaa mid xajmigiisu aad u weyn yahay haddana noocan wuxuu cunaayuun kalluunka yaryar markii uu dareemay Michael aanu ahayn kalluun yarna wuxuu bilaabay inuu dhinacyada u kala orodo si uu isaga tufo waxa nafka u galay taasina waxay sababtay inuu hal mar soo tufo Michael markaasna wuxuu sheegay Michael inuu arkay iftiin mar labaad iyo hareerihiisi uu mar kale ka arkay biyihii wuxuuna hoostiisa ka arkay xuudkii weynaa ee liqay oo hoos sii galaya siina libdhaya Michaelna ugu dambeyn wuu ka soo baxay biyaha dushoodii saaxiibkii cusayaa ayaana caawiye oo ka soo saaray baddii isagoo shoogsan oo la naxsan wixii uu la kulmay saaxiibkiina wuxuu geeyey xaaliga badda wuxuuna wacay nambarka degdega si degdega ayaana loo geeyey oo loola cararay isbitaalkii iyadoo dhakhaatiirtii isbitaalka joogay ay rumaysan waayeen xaaladiisa wixii ku dhacay oo dhan Michaelna jirkiisa may soo gaadhin wax halisi gabi ahaanba isla maalintiibana wuxuu ka soo baxay isbitaalkii isagoo ku sugan xaalad wanaagsan nibirigan liqay ninkana wuxuu liqay si kadisa laakiin muu rabin oo muuqastiyeen inuu cuno sababtoo ah noocaas nibiriga ma cuno hilibka dadka ee wuxuu cunaa un kalluunka isagoo afka kala qaaday si ay ugu soo ururaan afkiisa kalluunka meesha jooga ayuu si khaldan u galay Michael afkii nibiriga oo furan laakiin taa macnaheedu ma aha in qof kasta wuxuu tiliqay inuu noolaanayo wuxuuna u dhiman karaa ciijin uu ku ciijismayo gudihiisa sidoo kale wuxuu dhiman karaa neef la'aan iyo neef qabad laakiin si wanaagsan waxaa soo dhanay kumay dhicin Michael iyadoo ay jiraan waxaan uu kula kulmay badana haddana Michael muu nicin badii kamana cabsado wuxuuna ku laabtay shaqadiisi oo wuxuu bilaabay ugaadhsigii intaasi una ku eegi haydaawadayaal muuqaalkeena maanta hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channel-keena ogaal cusub waad mahadsan tahay.